nin wax wara oo hadda aan maratay fikra iyo qaab aan wax u sheego hadda minna runtii ma garan karo inaan meesha marinay ay oo gaariga aan ku jiray talafkan isticmaalay markii jugta iyo hawlka guriga wax san baarnay annaguna ma joogsan horaan u sii socnay wixii kale oo faahfaahina ma muxuu ahay oo insha allah waan isu wadaagi doonaa waaya gudoomiye halkay ku sii socoteen markuu qaraxu dhacay sida caadi ah waxaan usii socday shaqadayda maalinlaha xabiiskan usii socday wadaduna waa wadadan inta badan la maro marka waa wax arug aana hadda gara karin runtii waxaan ku fasiro waa nasiib darro waa mushkilad jirta alxamdulilah ayaantaan waa ka nasanay waxyaabahaas laakiin maanta iyo qadarta qoreed sida wax u dhaceen iyo khasaarada iyo faahfaahinta iyo gudoomiye waxaa kaa rabaa weerarka ma ismidaamin buu ahaa mise waa miino dhulka lagu aasay maxay saraakiwaayahay askarta adig kula socotay gawaaridaada la socotay maxaa khasaaro gaaray iyo gawaaridawax dhibanama gaarin alxamdulilah dhamaantana maa qablaa sida gudoomiye